waxaan kala rabnaa halkaan inaan maanta idin kula wadaagno dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland. dhacdadaas oo la xiriiray saakay annagoon wax warahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysay magaalada Boosaaso. runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo kuwa amniga Puntland ay yimaadeen airborka iyagoo le diyaarad baa imaanayso. Waan rabnaa inaan alaab kasoo dejino iyo muslimiin la socota. Adugu dadaal dheer kadib diyaaradaas si nabad ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan. Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saameysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. waxaynu wada ogsoonahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira ay wuxuu xoojinayaa mas-uuliyadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka jira amniguba kow ka yahay wax looga wada qaban lahaa oo la isu garabsan lahaa. laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacan dhaaf iyo iska warqab la-aan. waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon. haddii la ahaydmo dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culis dalka jira guud ahaantiis la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo. waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon haddii la ahaydmo, wada shaqayn dhowna laga yeesho haddii alaydmo. runtii dalka Soomaaliya waxaynu wada ogsoonahay dowlad ayaa ka dhalatay, madaxweyne la doortay, ra-iisul wasaare la magacaabay, dhammaystirka kalaan sugaynaa. waxaan rajaynaynaa juhdi dheer oo loo soo wada galay dalkan inuu jihaa saxa aado, in haddii la ahaydmo aysan dib u noqon, laakiin laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dhammaystirkeeda. haddii la ahaydmo dowladda Puntland diyaar bay waxay u tahay dhinac walba dadkeena sidan ugu wada shaqayn lahayn oo aynu garabkooda u istaagi lahayn haddii la ahaydmo. wasiirka amniga ayaan kusoo dhaweynayaa insha allah oo dhacda amniga la xiriirha oo arrimahaas la xiriiray ka warbixin doona magaalada Boosa ka dhacday maanta.